waxay sheegtay inay iska casishay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga mucaaradka ee waddani oo ay ka mid ahayd muddo badan, isla markaana ay ahayd siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee xisbigaasi leeyahay, iyadoo hoosta ka xariiqday in xisbiga waddani aanu marayn habkii ugu habboonaa ee dalka lagu hanan lahaa, in mucaarad iyo muxaafadba xal loo heli waayey colaadaha dalka ka jira ee soo noqnoqday. Marwo Faadumo Siciid ahayd xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka waddani, balse maanta sheegtay inay iscasishay. Waxay qirtay inaanay Soomaalilan ka jirin mucaarad adag iyo muxaafad adagi toona, isla markaana isku garan weyday siyaasadda xisbiga mucaaradka waddani. Waana tan Marwo Faadumo Siciid, xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka waddani, oo maanta iscasishay. Waxaan iska casilay xilkii aan u hayay ee xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga waddani iyo xubinnimadiiba. Runtii maxaa ahayd inaan uma jecli inaan meel aan ka tago aan wax ka sheegsheego, waayo dad fara badan oo aan asxaab nahayn, walaalo nahayn, ceesho milix aan nahayba ku jira. Markaa meesha intaasoo dhan joogtay inaad haddana war xun ka sii tidhaahid waa shay xaaraana. Laakiin waxaan arkay uun marxaladan uu waddanku ku jiro sidii loo baahnaa inayn u wajahna inaanaynu u wajahayn. Sidaydu u ogsoon tahay waxa weeyaan, haddii ay tahay sanaag bari maxaa ahayd waxa ka socda, hadday tahay eelef weyn oo aynu maanta laba sannadood iyadoo jirto oo aynu guurti iyo baarlamaan iyo xisbi mucaarad iyo maxaafidba aynu garan kari weyni laba reer oo walaalo ah, sidii aynu ka damin lahayn colaada maxaa ahayd hooyooyinkii ka wada oohisay. Haddii ay tahay maanta oo aynu soddon sannadood ka soo wareegnay oon haddana maxaa ahayd ay guurtidii iyo baarlamaanku ay leeyihiin waxaanu tegaynaa muxuu ahaa maamul goboleed calaam masaarkeedii, hadday tahay sixir bararkii oo aanaynu wax alla waxaynu ka qaban karaynaa aanay jirin, oo aanay waxaas oo dhan oo aynu arkayna dadweynaheennii oo runtii dadweyne ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka samir badan oo ka dulqaad badan aanay Soomaalilan jirin, oo ay maanta 157 ay maanta beerka dhulka ku hayaan, oo miceeshadii ay cirkii samawaadka isku shareertay ay maanta chaqaf yar oo dhuxula ay iibsan kari waayeen dan yartii buulalka iyo sandaqadaha ku jirtay. Halkii aynu iyaka aynu ka eegi lahayn Hargeysa oo caasimadii dhammayd oo maanta biyo ah oo biyo la'aani ku jirto, roobkaa uu Ilaahay inoo shubiyo raxmadiisa mooyaane. Maqaa markaan sidaa u eegay baan siyaasadeennina eegay. Maanta waxa ahayd maalinta oo aqliga saliimka uu shaqayn lahaa inay mucaarad iyo maxaafid iyo guurti iyo baarlamaan iyo waxgarad inay gacmaha maanta isqabsadaan oo yidhaahaan bal maxaynu horta waddankeena iyo qarankeena ku badbaadinaa. Arrimaha dibadda halkay marayso waynu arkaynaa, meel kastaba cadowba in maxaa ahayd inaga jooga, inaynu cadowga maanta iska caabino bay ahayd, oynu gacmaha isqabsano yidhaahno maxaynu maanta aynu maxaa ahayd qarankeena aynu ugu hiilin lahayn. Intaynu waxaa ka hadli lahayn oynu qorshe cusub la iman lahayn baynu ku yooyootan hoose un ku jirnaa. Runtii mucaarad adagna ma jiro, maxaafid adagna ma jiro. Markaa siyaasadii waxay noqotay wax aana lagu milmiba karayn. Siyaasadii Soomaaliland wax lagu milmo maanta maaha. Markaa waxaan ka fikiray un xalay inta aanu maanta habeen oo dhan aan marna telefoon u dhigta saari lahaa maxaa dhacay, maxaa la yiri, sidee baa la sameyn, wax alla waxaan ka qaban karaynaana aanay jirin. Dee inaanan hurdadana aanan iska seejin, taasoo dhammiba iskugu soo wada biyoshubanaya. Waxa weeyaan xisbigii geedi socodkii aan maxaa ahayd aan dee ka sugaynay himiladii aan ka doonaynay maan ku arkin. Maxaa ahayd waana ka yara gaabisay. Dee markaa maxaa ahayd waxay la noqotay un inaan bartaas un halkaynu iskaga xumaan lahayn aan isku macasalaameyno.